Senator Hussein Ali Haji oo kamid ah senatarada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weeyo sugeeyka xambali uu sandaray madaxweynaha soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Axiis Maxamed Laftagareen soona baagan dareen madaxda iyo shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya intii si adag ay la shaqeeyeen madaxweynaha soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waa ku senator Hussein oo soo xambaliyay oo madaxweynaha soo baxay maamulka Koonfur Galbeed bismillaah marka ugu horeeyso waxaan xambaliyo u diraya madaxweynaha cusub maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweyne mar labaad waxaan ku leeyahay xambaliyo sidoo kale waxaan xambaliyo u diraya xildhibaanada Koonfur Galbeed oo ka jawaabay rabitaanka shacabka oo u doortay madaxweyne daacad u ah danta dalka iyo dadka iyo diintaba markale waxaan u mahadcelinayaa kusimihii madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka mudane Abdulqaadir Shariif Sheekuna amaye iyo gudiga doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aad ugu shaqeeyay inay doorashadan u dhacdo sida xur iyo xalaal ah waxaan kale u mahadcelinayaa dhammaan shacabweynaha Koonfur Galbeed sida ay u garab istaageen madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdi Axiis Xasan Maxamed Laftagareen doorashada ka dhacday magaalada Baydhabo waa doorasho xur iyo xalaal ah oo anigu aan goobjoog ka aha waxaan kaloo goobjoog ka ah xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan iyo international community ee kulli daneeyayaasha ee Koonfur Galbeed waxay yeelatay madaxweynu daacad u ah dadka shacabka madaxweynu waxa ku leeyahay hor u soco shacabweynahaaga dhammaan siyaasiyiintaada qof walba waa ku garab taagan yahay waana kula shaqeynaynaa insha Allah waxaan rabaa mar kale inaan u hambaliyeeyo shacabweynaha Soomaaliya oo dhammaantood hambaliya iyo macnaa ii sheegay bogaadin soo diray ilaa ay xalay oo aad u daneynayay in macnaa ii sheegay dowladnimada iyo dhammaan dadka dowladnimo jecel aniga mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo dhameynayaa madaxweynaha cusub ee maamul Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdi Axiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaan ku leeyahay mudane mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow waxaad madaxweyne u noqotay shacabkaaga oo aad ku jecel Senator Hussein Yawibaso Sidirin uu ka hambaliyay madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Axiis Maxamed Laftagareen uu soo noqday dardaarmay madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya intii Sidirin uu ka shaqeeyay danaha shacabka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ibrahim Cali Mow TV ga caalamiga dawlad goboleedka Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo